shirkunun ku hadlay arrimo bini'aadamnimada ee ku jirta degmada Qasadheer ee gobolka Baay sidii si degdeg ah loo gurmad lahaay waliba geeg ku qabsamay magaalada Baydhabo way baan qaban qaabaday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way baan shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda gargaarka Mudane Cabdinaasir Abdi Arusha way baan shirka ku qayb galay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nur Macalin way baan dhiniga internetka saasaata hun qayb galay gudoomiyaha gobolka Baay gudoomiyaha degmada Qasadheer iyo labaat ishan hay'adada ka shaqeeya arrimo bini'aadamnimada ee ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Cabdinaasir Abdi Arusha wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ee korbi wariyaha shirkadan ku hadlay soona farindaran dir hay'ado gargaarka inta gurmad degdeg ah oo fidiyan shacabka ka nool degmada Qasadheer ee gobolka Baay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta amaan arbaa bisha Janaayo 27-deeda waxaan qadka online ku qabanay kulan looga hadlayay arrimaha bini'aadamnimo ee gobolka Baay gaar ahaan degmada Qasadheer kulankaas waxaan naga soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Baay gudoomiyaha degmada Qasadheer hay'adaha UN-ka hay'ada kamid ah international NGO iyo hay'ada local NGO ah kulankaas waxaa qayb ka ahay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo noo soo gabagabeeyay kulanka waxaa diirada lagu saaray xaaladda adag ee ka jirta bini'aadamnimo degmada Qasadheer iyo degmooyinka u dhow ee gobolka Baay hay'adaha waxay soo bandhigeen shaqooyinka ay ka wadaan meesha wasaaradda iyo gudoomiyaha degmada Qasadheer waxay soo gudbiyeen warbixin xaaladda guud sida ay tahay iyo baahiyaha meesha ka taagan kulankaas waxaa aad loogu lafuguray sidii gurmadka ka socda Qasadheer loo dardargelin lahaa oo dadka deegaankaas u heli lahaayeen waxyaalaha daruuriga u baahan yihiin kulankaas waxaa nooga soo dhaafay jawi fiican waan u mahadcelinayaa hay'adaha shaqooyinka ka wada sida WFP ugu horeyso hay'ada UNICEF hay'adaha ATRA World Vision iyo hay'adaha localka ee meesha ka shaqeeya waxaan ka codsanaynaa mar labaad in Qasadheer xaalad adag ku jirta gurmadkeeda la dedejiyo degmada Diinsoor saasoo kul culaysa ka jira marka laga hadlayo gobolka Baay kulankana si fiican nagu soo dhamaaday gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nur Macalin ayaa sheegay inta Qasadheer ay baahantay inta gurmad degdeg ah la deersii way barantaasi isu ka daray inta sanadkan dalag iyo beeradan isku aamilo day jidkiinay ku go'doomin nabadgelyada kala shabaab geeg oo taariikhda 27-deedii bilii koowaad January 2021 may ku qayb galnay oo shir wasaaradda gargaarka hadiyaaridi iyo NGO-edi iyo international community in isku wada kooyeen iyo gudoomiyaha degmada Qasadheer iyo gudoomiyaha gobolka Baay marka shirkaas online ku hadalay baahiyaha ku jira degmada Qasadheer gaar ahaan dhibaatooyinka ka foo saaray go'doominta go'doomiyeen nimanka nabadgelyada ah iyo marka shirkaasna si faa'iideyn ka dhamaaday guulo badan ayaa lagu taabtay NGO-yadan iyo international community-gan may kala dardaarmaanaysay in dardargeliifadeen oo dadkaas go'doonka ka jar in muddo ah si khaas ahaan qiyaamahan dambe bilahan dambe 4 bilood si gooni ah nabadgelyada ay meelaha internet gareen oo jidhiga ku hireen in gobolka Baay oo dhan iyo gobolka Bakool degmooyinka Xudur, Waajid, Diinsoor, Qasadheer si gaar ahaan shirkan geeka meel ku hadlay degmada Qasadheer ee ku hadlay marka ADAD iyo meelahay meel wasaaradda walaa iyo ku hadal ee meel lahay han dhawaayaan marka NGO international NGO-yada iyo WFP ATRA holiyo qowdan ADAD aan kama hadlayaan marka shaqooyinka hor hal soo oday leen dardar geliyaan marka meel lana meel lahay dalagii beerahan sanadkan ayaa far badan ayaa meel lahay magaalada ka habsadi marka si wal ka dirtifaday umadaas oo tabareysan yaa meel lahay hay'adaha iyo wasaaradda si ay isku kaashifadeen yaa meel lahay in ka baaqana si degdeg ah in wal la geeyo dadkaas dhabaatay wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muddooyinkii dambe wadii shirar isdaba joog ee loon ku arinsaday sidii walan ku gobolada lahay xaalado bini'aadamnimada ee ku jirta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Faisal Daay Hussein warbaahinta Koonfur Galbeed Baydhabo